iyo dowladu ku jiro munaasabad xuska 18-kii sanad guuradii sultanaad ee ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa degmada Arabsiga gobolka Gabidhay si ballaadhan looga xusay waxaana xuskan kala qayb qaatay kooxda lagdanka iyo qalamroogadka Soomaaliland Judo and Jiu-Jitsu kaasoo hoggaaminayay guddoomiyaha kooxda Cabdixakiin Sheekh Cali Maxamed isagoo warantay halkaasi degmada Arabsiga kala hadlay shacabka waxa uu ugu hambalyeeyay munaasabadda xuska 18-kii guud ahaan reer Arabsiyood iyo gaar ahaan shacabka reer Soomaaliland sidoo kalena waxa uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay sportiska iyo kooxdan uu maanta u diyaariyay ee lagdanka iyo qalamroogadka Julian Cholistig isagoo la qayb qaataan farxadda xuska 18-kii sidoo kalena waxa uu aad u amaanay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland oo door lixaadle kala qayb qaatay sportiska iyo horumarintiisa gaar ahaan kooxda Julian Cholistig ee lagdanka iyo qalamroogadka intaasi kadibna waxa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Arabsiga oo Xamse Saad Amuuse oo ka sheekeeyay xuska 18-kii iyo sida degmada reer Arabsiga uga qayb qaateen sidoo kalena ku amaanay kooxda Julu and Jiu-Jitsu in Soomaaliland ee lagdanka iyo qalamroogadka in ay halkan kula farxaan degmada reer Arabsiga sidoo kalena amaan iyo bogaadin u jeediyay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland Boos Mir Maxamed qaabka muhiimka uu kaga qayb qaatay horumarinta sportiska gaar ahaan kooxda Julian Cholistig. Ugu horreyn waxaan halkan salaan aad u baaxadnay ugu dirayaa dhammaan bulsho weynta kuna degmada Arabsiga iyo dadka maanta halkan xaadirka ku haya degmada Arabsiga. Waxaa sidoo kale aad u salaamayaa madaxda idinkala joogto wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waaxdeeda xidhiirka ciyaaraha fudud ama ciyaaraha madinta iyo dhalinyarada sida quruxda badan ee ciyaarta noogu soo bandhigaysaa. Waxaynu joognaa maanta maalin aad u qiimo badan oo ah maalin aynu xusayno sanad guuradii sultanaad kasoo wareegta guddoomsultaanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Ilaahayna waxaan uga baryayaa intaanu jirnay iyo in badan oo kaleba inaynu jirsiiyo. Waxaan dhammaanba hambalyada u dirayaa shacabweynaha reer Soomaaliland oo aan leeyahay ilaahay sanado badan waddankeenna oo amniya dowladnimo iyo barwaaqada aynu ku janaabaynaba aynu joojiyo. Bulshada reer Arabsiga waxaan leeyahay xuska 18-kii wuxuu noo taagan yahay meel aad u qiimo badan. Waxaanay tahay mar kasta inaynu ku faano nabadda Ilaahay na siiyey, barwaaqada iyo quruxda degmada Arabsiga uu Ilaahay siiyey. Waxaan Ilaahay noo weydiinayaa ugu horreyn roob, caafimaad qab iyo xanuunka ummaddeenu la tiicayso inuu naga dulqaado. Isku duubnida bulshadeenana inuu Ilaahay inoo sii wanaajiyo oo inoo sii horumariyo.